Bismillahirrahmanirrahim. Kusoo dhawaada barnaamijkani aan ku baranaynay tutorial-kan kin Mr. aan ku baranaynay waa aniga oo ah Maxamed Cali ayaa idin soo jeedin doonaa. Maanta markaan casharkeeni taxanaa waxaan si maraynaa kin Mr. casharkeeni. Maanta waxaan ku baran doonaa sida loo soo geliyo ama sida loogada animation-ka aan isticmaalayno YouTube-ka muuqaalkeena aan ugu dhex qorayno calaamada waanba qoraalka tastiga lagu dhex qoray. Marka saas soo noqotay waxaad imanaysaa, waad click garanaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa ta 16.9 kaas dooranaysaa. Marka saas dooratid waxaan dooranaynaa soo qaadanaynaa media-daas aan ku dhufanaya. Marka media-da aan ku dhufto waxaan soo qaadanayaa animation ayaan soo qaadanayaa aan soo dhulo gareey. Marka saas aad ugu click garanaysaa kadibna animation kaas haddii animation kuu baahan tahay waxaad ka dhigaysaa video-kii hore ee green screen-ka ayaad ka dhulo garaysan kartaa. Marka saas aad ugu dhufanaysaa hostiisa kadibna marka saas hostiisa ugu dhufto waan soo dhaqaajinayaa, saxdaasan saarayaa. Saxda markaan saa click garayo wuxuu ii soo dhigay xaggan, muddo kusoo noqdo imikuu ka baxay. Markaan kusoo noqonaysa halkaas maad kusoo dhigay ediitkaas aad ku dhufanaysaa dadku aad baxo ediitka. Markaas ugu dhuftay halkan ku keenaya, markuu halkan ku keeno waxa kaliyata u baahanay inaan halkaa ku qoro bartaas magacaygan ku qoro, waayo kan uu samaysanyay wax kale u diyaar garaysanyay. Markaas saasaa u shaqaynaya ayag kushqaniya oo in click garayay subscribe buu saaray log codkana waan tuldhigi karayaa maada doonaysaa inaan u sameyno. Markaasa marka doonaysa waxa samaynaysaa qoraal umay ku qoreynaa halkaa wax kale ma samaynayno. Halkaas umbaan ku qoreynaa qoraal, qoraal sideen ugu qoreynaa lawyer baad qabanaysaa. Lawyer markaad qabatid waxaad oranaysaa t baad amaynaysaa tasti baad amaynaysaa. Halkaas waxaan ku qorayaa kasoo qaad inaan haysto channel-ka la yiraahdo Bexo News. Bexo News channel-kaas aan haystaa. Farta marka dambe qurxi kartaa imika, laakiin okay baad siinaysaa. Marka okay siisid okay baad siinaysaa, imanaya halkan uu imanayaa. Marka waad kusoo hagaajinaysaa, soo jiidaysaa gacantaada kusoo jiidayaa halkan uu geynaysaa. Qoraalkeeni wuu yaraaday, waad halkaas flaadheer taasaad qabanaysaa, dhinacna hoos baad u jiidaysaa. Hoos markuu jiidiyo wuu weynaanayaa. Markuu saa weynaado qoraalkii iyo wax isku ekaaday ee background-iga cadaana ayaa isku ekaaday. Xagee kaga bedelayaa tiida bartaasaad kaga bedelaysaa, xarfaha ee ay ku qoran tahay ka bedelaysaa, ee baad taabanaysaa. Kabacdi fartaada la farata doonaysid ayaa doonaysaa ee qurux badan aad isleedahay taasaa ku fiican qoraalkaaga ayaad dooranaysaa. Haddaan report boldiga taa doorto, markastaa taa u doorto, taas taa u doorto, waxaan taabanayaa saxdaasaan taabanaya. Haddana markastaa doorto, kabacdi qoraalkeenu wuu isbedelay, hardna wuu yeeshay, laakiin weli waxaan isbedelin waxaan isbedelin farta qoraalkeegii ama kalarkeegii. Farta kalarkeegiina waxaad ka bedelaysaa bartaas aad qabanaysaa flaadha zero-ga ee cad ayaad click garanaysaa oo tulmaanaysaa kalarkaaga. Haddaan doonayo inaan casaan ka dhigo oo casaan ka dhigo, casaankiisaan taabanayaa, kabacdina okay ayaan siinayaa. Kabacdina okay markaas iyagu kaa far cas buu noqonayaa, Bexo News oo casaana buu noqonaya. Haddaan doonayo Bexo News-kaas oo casaana highlight-kiisuna sidaa yahay. Kabacdi markaan saa noqoto waxaan siinayaa okay, saxdaasaan siinayaa okay baan siinayaa. Marka okay siiyo saasuu noqonaya. Kabacdi waan tijaabinayaa mar walba, waa inaad samaysaa tijaabo oo aad okay siisa, mar walba tijaabo oo aad okay siisa. Saasuu noqonaya. Marka saa noqdo wuu kala go-aya, waxaa fartaadi baxday laakiin way u isleekan waayeen. Markaas waxaan ku samaynayaa saasaan u kaligareynaa taa hoose. Taa markaas aad u kaligareysid xagaa dambe jiidaysaa oo leekiisiinaysaa qoraalkan kale, qoraalkan kale leekiisiinaysaa si isku mar ay u dhammaadaan. Saasoo kale uu baxaya, saasuu soo soo baxaya, saasuu soconaya. Marku saa soo baxo saa samaysmo, saasaad u samaysanaysaa click okay waad siinaysaa. Dadantiinsid qoraalkan ayaan siin karnaa animation baan ku qori karnaa animation. Markaad qoraalkaad click garanaysaa kabacdi taasaad taabanaysaa, dad animation doonaysid taas ayaad taabanaysaa. Ta marka saa u taabatid animation-kiisu wuxuu ku horanayaa, ma waxaan kaliyaa waa animation-ka in laba animation weeyaan out iyo in bay kala yihiin. Kan waa kasoo gelitaanka. Marka saas ma saasan u soo geliyaa, kalba kaad kali garaysatan kaad doorto saasu noqonaya. Haddanka ku xiga doortana saasu noqonaya, ma saas slide haddan doorto saasu noqonaya, saasu noqonaya. Marka saas kaasaaba qurux badan ugu diinaya haddaan doono slide-ka. Marka slide-ka haddaan ku diino waqti buu qaadanaya. Marka okay waan siinaynaa, kabacdina waxaan samaynaynaa meesha marka ku horeysa ku marnaanaysa saas ku noqonaysa. Kabacdi markaan staarno jabinoka
qoraalkeeni aad buu u qurux badnaatay markuu soo noqotay. Haddaba muhiimadu waxa weeyaan, marka imi kastaa aad u diyaar garaysatid ee aad animationkaagii saa ugu diyaar garaysatid tin masterka oo logadaadi inaad ku qoratid, waxaad samaynaysaa backgroundiga, hadba sideen uga saarisaa backgroundiga, sidaad uga saarisid kan laftigiisa ayaad export garaysanaysa. Horta marka ugu horeysa inta aanad wax kala taaban, halkaasaad qabanaysaa taas export, exportigaasaad ku dhufanaysaa, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa export, halkaasaad qabanaysaa taa kale export ku qoranta exportiga taabanaysaa, kabacdina waa sugaysaa inta halkaas ku buuxisay. Mise kolba waxay ku xidhantahay projectigaad samaysay ba fidoga diyaar garaysay. Intuu fila badan hadda waqti badan qaadanaya, waqti badan muqaadanaya, haddii u yaryahayn yaqbi qaadanaya, markaas waa diyaar. Halkaasaad kala garanaysaa sidaad u tijaabisay inuu sax yahay daawashadaas balayda markaad tirahdid, halkuu guranaya kombuyuterka wuu kugeynaya, keymaha kuu furaa wuu furanaya, kaas video players ku fur. Marka waxaad eegaysaa inay sax tahay oo muuqaalkaagi sax yahay, saas ku saxnay sida doonaysay aad u yahay, laakiin green key si xaggi dambe green key buu ku yahay. Markaas green kaas ka wasaxsan doonayna ma ka dhigayaa.